محكمات قبالك سراري مقالة عينبا يمانت حكونا كلا دوان كوري ديادة سنيال عيدة مدى بوليس كي قبالك سراري كسوق وقبتين مخادرات كخمري كارهانا نوع اللايق انا دريتشي وحنا حكم كي يدي سنياشن يسير اسمي يكون واقي قدوميا محكمات قبالك سرار شيخ حسن صلاح الله الرحمن الرحيم الكن واحين وجهنا بابين تخمري محكمات حكم تساكا خمرك سوكا كوبنا كوبيا فرتن دارا او خمريا وعيدا كبوليس كو سو قبتين و اسا و تريا قبت وتو لخي لاتن كي بيشا كوبيا تبنات مجالا اوغ كوبيا تبنات ديما خمرك سوكا سو غاري دين اي توبيا اي لبا اهد سنه هي باي كو سو قبتين بوليس كو ايو غاري سوكي سوكيا ودنا ساكا محاي محكمه حكم باي كو ريداي اه midkii ba labadii eedaysana midkii ba saddex sano xariga aan iib lahayn iyo saddex milyan oo ganaaxa gaarigiina sida xeerka xeerku number 2022 xeerka la dagaalka muqaadaraadka uu qabo gaarigiina 500 shan bay ganaaxday gaarigiisu ku soo jiraa marka ciidanka booliska aad buu mahadsan yahay hawlgalka fiican ee ay deeq khamriga khatarta ee dalkeenna dhibaatada ku haya ee xumaan waliba ka dhalato ay ka soo qabtay sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax maayir ku-xigeenka degmada Caynaba taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar Gaashaanna dhexe Xasan Ismaaciil Gacma Yare iyo mas'uuliyiin kale waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen ciidamada booliiska ee gobolka Saraar iyo waliba maxkamadda gobolka iyagoona sidoo kale digniimo culus u diray id kasta oo ku hawlan ka ganacsiga maandooriya khamriga inta halka waxaad ka garanaysaa hawsha adag ee hayaan dhammaan qaybta booliska ee gobolka Saraar. Maanta oo bisha 2022 waxaa lagu xukumay labadeeda sano midkiiba saddex sano. Ugu horreyn waxaan mahad u naqayaa ciidankii habeenka booliska ee ila socday sida hawlkarnimada ee daacadnimada gacanta ugu soo dhigay qabrigan. Weliba ciidankaas waxay isla habeenka ka yimaadeen hawlgalkii dhuxusha. waa igula baqnaayeen laba habeen waxaanu soo galnay 9kii fiidnimo saldhigga 11kii fiidnimona qabriga nala soo sheegaanu ku baxnaanu soo qabanay sida runtii ah waxaa aad iyo aad wax loogu mahadnaqaa ah hawsha halkan ka dhacday ee saaka halkan lagu gubayo 14kii dhalo ee qabriga ah ee ay soo qabteen ciidanka biliisku iyo maxkamadda xukuntay ee ku xukuntay xeeraalinta ku xukuntay waxa weeye horta maanta taliyaxa khamri dhaafi maayo ciidanka iyagana khamri dhaafi maayo aad iyo aad iyo aad maanta halka lagu faraxsanahay mar hadii ciidanka iyagu yahay khamrigan khamrigii saddexaad afraad shanaad ee uu halkaa ku qubay ama ku gubay horta nimankiina khamriga sitow dee Saraar iseede horta Saraar soo marina haddii kolle aad Itoobiya ka soo cararaysaan oo dadka waalaysaan halkan haddaba waa ku halaagmaysaa mar idinle waa arkaysaa waxa maalmo mid ka haysta anigu hadalka badin maayo laakiin ninka khamriga sitaan u digaya maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo booliiskana waa la maanaya waajibkii ay lahaydeen bay qabsadeen ugu dambeyntii mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Saraar iyo ciidanka booliiska ee gobolkaasi ayaa si wadajir ah u burburiyay khamrigaasi maaha markii ugu horreysay ee ciidamada booliiska ee gobolka Saraar ay soo qabqabteen moondooriyo khamri ah cabdillaahi maxamuud muuse xudayfi wararka telefishinka caalamiga